dawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah iyo sheeko la dhex maraysa aniga iyo fanaanida aad garanaysaan ikraam jaamac ismaaciil ikraam baahina u welqaatay bogashada calooshiisu waxa ay badan eegi deedmaa halkaasaa deedle waa kii ii hoysan kari waaye halkaasaa deedmaa dhigayfahano aan gaw ka siinay waayahay halkaasay noo maraysay waa gartay markaa aad iyo aad bay xiisa badan horta waxaan kuwidin laha kale hees baad qaadi jirtay laa guddi heestaas bookee ku sameeya alla maxamed cabdilaahi ciise sangu nafkarad xumun kuray ninban alla gadiga ka tegay gaadhsiinayaguddi kala shirtaan garu qaadaya qalbigii gubtaan ku baabiya jacaylkaygan guray godobow ma qaba jacaylkaygan guray godobow waqa jagaraan digirigirigiri heestaasheestaasmaheestaha kale waxaan aad iyo aad maratay wadartii haweenkaha baan aad u jeclahay waa heesaha weliba aad ku qaadiwaxaadayaala berigii hore ila qaadi jiray mahadayaala ku imi kale waxaa ku yaro cabdikarin cashaah la dhahayo de xadiiskii xaggaas u yaro lexdaasama qofba waayihiisiyo waktiga hadheeyo warankii kalgacalka waa lalawigeliye wayba wiilkii indhaha iyo wadayaasha dhigo waxtarkaygiibaa tahay warnaymahayside wariyhawdo cabdilahi cumar baa sameeye waanti gadar joogi jirtay imikana hargeysu jooga cabdilahi cumar aad baan usalaamaya laxanka alla naxariisa maxaa faarax hawdo barwaaqa heegada dul joogta ay hibiti qayso careerahana doogi harsi uu ku dhowyo oo hala de fano youtubyadeeda aanu samaysanay ikraam jaamaca fashiyaal ikraan jaamac official iyo waqal media iyo fanaaniinta soomaaliyeed dhammaantoodba waxa weeye clipkaasi way isticmaalayaan aad iyo aad baan ku salaamaya.